kulamo ka tirsan horyaalka Soomaali Premier League ayaa galabta ka kala dhici doona garoomada kala jaamacadaha iyo Pradier Stadium, kuwaas oo ku kala yaala degmooyinka Hodan iyo Cabdiciis, waxaana Voodis dari doona kooxaha kala horseed VS Genyo iyo gaadiidka VS naadiga Jazeera Sports Club. Kooxaha horseed iyo Genyo ayaa galabta ku balansan garoonka Pradier Stadium ciyaar xiisa badan. Labadan kooxood ayaa diyaar garow xoogan u galeen horyaalka, inkastoo kooxda Genyo ay sanadkan loo saadaalinayo inay horyaalka heerka labaad u laabo karto. Marka loo eego imika dhibcaha ay leeyihiin kooxdan, waana 4 dhibcood oo qura 12 kulan ay ciyaarto horyaalka. Naadiga Cabiye maalin horseed kulanka ugu dambeeyay waxay hal iyo ugu soo adkaatay kooxda Muqdisho City Club. Goolkaas wuxuu ugu mahadcelinaysaa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Farxad Duqo, kaasoo ka mid ah xiddiga xulka qaranka ee naadiga horseed. Inkastoo ciyaaryahankan uu beddel ku soo galay kulanka ugu dambeeyay, wuxuuna ka fujiyay dhammaan taageerayaasha maamulka sare kooxda horseed, taasoo keentay in ay horyaalka ay ku sii dhawaanayso kaalinta koowaad. Wiilasha Genyo kulan ciyaareedka ugu dambeeyay waxay barbara Ebreber la soo gashay kooxda Midnimo, ciyaar aad u xiiso badneyd, walow barbarahaasi u ahayd mid xun kooxda Genyo, waxayna taasi ka dhigan tahay Genyo inay sanadkan ay tahay sanad u xun. Horseed sanadkan waxaa ka muuqda dadaal xoogan oo ku aadan inay ku guuleysato horyaalka muddada dheer ugu dambeysay, waxayna ku jirtaa booska labaad ee kala sareynta horyaalka iyadoo leh 26 dhibcood, halka kooxda Genyo ee fadhiisana kaalinta ugu dambeysa horyaalka waxay leedahay 4 dhibcood oo qura, iyadoo soo dheeshay 12 kulan marka laga reebo kulanka galabta, waxayna taasi ka dhigan tahay inay halis ugu jirto inay dib u dhacdo horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan wuxuu soo gali doonaa 9:45 Pradier Stadium, ayuuna ka dhici doonaa horseed ee Genyo ay ciyaarta ka dhicaysa. Waa kulan ka tirsan horyaalka Soomaali Premier League. Dhan kale, waxaa garoonka jaamacadaha ku hardami doona kooxaha kala Jazeera Sports Club iyo naadiga gaadiidka ciyaar kale oo xiiseeda wadata. Kooxda kubadda cagta Jazeera kulankii ugu dambeeyay waxay barbara Ebreber la soo gashay naadiga ciidanka booliska Soomaalida Hegan, halka gaadiidka ciyaarta ugu dambeysay guuldar xanuun badan kala soo kulantay wiilasha jaaliyaasha Elman kadib markii loogu soo adkaa 3-2. Naadiga Jazeera ayaa fadhisa kaalin todobaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, horyaalka Soomaali Premier League iyadoo leh 12 dhibcood oo qura, halka naadiga Otobaak lagu naanaysay gaadiidka ku jirta booska 8-aad waxay leedahay 8 dhibcood oo qura. Waxay ciyaartan ka dhici doonta garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan 9:45 horyaalka Soomaali Premier League Jazeera VS gaadiidka. Kulamadan ayaa kulamo aad u xiiso badan. Horyaalka Soomaali sanadkan wuxuu u muuqdaa mid xiisihiisa wata, inkastoo todoba maalin la ciyaari doono.